وحميد كيس كدوها وزارة دولها قود قبل كسرة مرحون أحمد عويل أي قرن ولا سوكر سي عسبيتالك قود أي مقالات برعو إس كدوها يا مانتا لقود لي قودها مقالات قرلوقد إسوغا هولو شقو كودي قودها مقالات سي iskuduwaha ayaa ka tagay dhinaca magaalada Caynabay xarunta gobolka Saraara si uu uga soo fuliyo qorsheen dhul oo laga sameeyay magaalada Qorlugud hase yeeshee rag ku hubaysnaa tooray ayaa halkaas ku dilay iskuduwihii wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar Allaha u naxariistay marxuun Axmed Cawil wararka kale Saab TV helayay sheegaya in raggii dilkaasi geystay gacanta lagu soo dhigay waa Cabdir Sakranto telefishinka caalamiga Saab magaalada Burco